way soo gaabtay xaaladda ururadu shalay u dambeysay commissionka qaranka wuxuu u yeeray saddexda xisb qaran qoladii ururadana way u sheegeen wax ku dhana mandate ama sharci aanu idinku qabanno jadwalkiidii ku diyaarna ma hayno marka wax way ururada xaaladoodina way soo gaabtay ururkii waa biryaan ka tirsanaa oo aan iska casilo مولود مؤمن إبراهيم أو كم ذهب مسؤولين تسرسره وروسيا سيد كوابري أو وربهن تقول هل مجال ده هرجيس وح وشاعين وجبيها بروسيا سيد كاسيس كعسلي يسقف فاهنا يو تجدد أو يسقى عسرنا وح هذا الذي سكم ذهاء ما تو حسوكي يري إن أن كهلو أمان عديو أم افتيميو إن أن أوروكي وابريا كتر سنة بهوين تا صحافة يو رسم اللام بأيقو يقانين إن أن مانتا soo gabagabeeyo shaqadiisi oo aan iska casilo xubintii golaha dhexe iyo xubintii guddida fulinta iyo kamid ahaanshihii ururka waaberi maanta oo ay taariikhdu tahay saddex iyo tobanka bisha laba iyo tobnaad labada kun iyo laba iyo labaatan ayaa si rasmi ah isaga casilay anigoo isu casilay dana ii gaara oo aan ka dhaxarkay inaanan hawshaasi wadi karaynin waaberi iyo wada shaqaynta iminka naga dhexaysay aana sii wada karayn marka waxa weeye shirkiga jaraa'id aan qabtay saaka wuxuu ku kooban yahay uun in aan iscasilaada bayaamiyo oo aan caddeeyo warkayguna wuxuu ku kooban yahay waxaan leeyahay maanta ugu dambeyn maanta ayaa wada shaqaynteedii soo afjarantay marka waa run meel fiican waanu soo gaarsiinay dadaal badan waanu gelinay laakiin waqtigan iminka la joogo xaaladda ururadana waynu ognahayo way soo gaabatay xaaladda ururadu shalay u dambeysay commissionka qaranka wuxuu u yeeray saddexda xisb qaran qoladii ururadana way u sheegeen wax ku dhana mandate ama sharci aanu idinku qabanno jadwalkiidii ku diyaarna ma hayno marka wax way ururada xaaladoodina way soo gaabatay aniga laftigayguma dantaydan ka dhexarki waayo ibraahim jokar cba tv hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها